mid ka mid ah beelaha dega degmada Xudur ee gobolka Soolo maanta shir jira ay ku qabtay degmadaasi ayaa ka hadlay muranka taagan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Puntland. Waxay sheegeen cidii ku tartamaysay kuraastaasi ay yimaadaan degmada Xudur aysan doorasho ka dhici karin degmada Garoowe, waxayna baaq u direen kala salaamayn kala Maxamed iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka deegaankaasi. Odayaasha arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa shirkeenii halka waxa ka ay ka inuu ka soo qaadnay oo ugu miisanaa qodobadii ugu miisanaa waxay ahaayeen iyadoo lagu duray caaqilka afar kelmadood afar nin buu hadba la dusay lix iyo toban nin oo guddiga baa nala xilsaaray lix iyo tobanka iyagii aan waxba tii aynu ka midownay ee burburka bihi darays aanu niriyay ka qayb qaadan buu maanta sameeyey wuxuu sameeyey kursi ka dhexeeya bihidaras reer jibriil reer cilmi oo degmada Xudun in laga doorto xaqa ayaa tahay qofkii anfacaa dadka degmada iyo beelaha kale la yaalada. Baa wuxuu sameeyey afar nin buu ku haystay garowguu tegey. Annagu waxaanu u dirsanay hawl dana oo danta bihidaraysa ninkii xidhnaa ee halkaa iyo howlihiisii dabeedna wuxuu ka qayb qaatay hawshaa sirtaasuu galay. Waxaan u sheegaynaa mid dal jiray mid diba jirayba wixii aynu ka midownay inuu ku kacay tii aynu ku midownay eedaynay inuu ku kacay lix iyo tobankiini afar ka mida waa ka haysta. Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan ahay Kadar Maxamuud Fardaale oo ka mid ah odayaasha beesha bihi darays kana mida guddidii meesha bihi darays. Marka u horeysa waxaanu cambaaraynaynaa arrinta takrifalka ah ee uu ku sameeyay ku kacay Caaqil Maxamuud Askar ee aan lala ogeyn ee ah kursiga ka dhexeeya afarta beelood ee reer Xudun ka dhexeeya ee uu u xidhay ninka kootada uga xidhay afar iyo tobanka sannadood ku fadhiyay baanu cambaaraynaynaa. Arrintaa waanu ka soo horjeednaa, waa wax lala dhuuntay. Arrintaasuna kursigaasina afar beelood buu ka dhexeeyaa, taladiisuna Xudun bay ka go'daa, Garoowa kama go'do. Waxaanu markaa u sheegaynaa bihi darays meel kastay joogto dal iyo dabad caaqilkeenni inuu ku kacay arrin ah uu jabiyey qodobadii aynu dhiganay ee bihi darays sanadka dhigatay ee kuwa lagu shaqaynayo ahaa qodobkii ugu muhiimsanayd oo ahay tala aan guddidaasi kula ogeyn inaadan ku kicin buu jabiyey. Annagoo ku haysan oole warjoog buu naga guureeyey markuu kursigaas soo bixiyey oo lagu ogaaday oo aanu ku qabsannay oo aanu kursi arrintaa halaga tashado oo aanu dacalka hayno oo laba habeen baryayna buu naga guureeyey garowna guura naga gala. Waxaanu garad salee baan kuu sheegaynaa inay arrintaasu tahay dhac shaqsigaa loo xidhay kursigaasna aanu xaq u lahayn laba iyo toban sannadood uu ku fadhiyey. Hawshan halkan laga hadlayo waad maqlasaan waxay ku wajahan tahay hawshan waa laba arrimood cambaareyn aanu la cambaareynayo waxa ka dhacay Garoowe iyo baaq aanu gaarsiinayno ciddii ay qusayso oo ah maamulka Puntland oo kursiga uu ka jiro iyo garaadka beesha garaad Saleeban garaad Maxamed iyo bahweynta bihi darays. Hadalka raggii hore dhameeyey anugu waan naxnaxinayaa uma aanaan dirsan howlaha kan anagu. Annaga waxaa jiray kiis baa jiray iyo rag xidhan iyo dhiig ayaan u dirnay nimanka kan caaqilku watay. Waxaan u dirnay ninkaa xidhan iyo ninkii dhintay si looga wada xal lahaa beeshii walaalaha aanu ahayn oo kiiskuna dhex maray. Garowe saasaan ugu diray. Dhinac baa laga maray, annaga siyaasadeenna ma qusayso. Dadkan waad aragtaan waa dadkii dhaqanka, caaqilkuna waa dhaqankii beesha, waa madaxii shirkii bihi darays. Sida odayaashu sheegeen, waxaanu sameynay guddi ka kooban lix iyo toban oo ah aqal sare iyo lixdan aqal hoose ah ayuu warqad u shaabadeeyey oo caaqilkiisi baan u shaabadayn. Reer Jibriil caaqil buu leeyahay, caaqilkii reer Jibriil in Cawl Cali Boobo uma shaabadeen warqad ee waxa laga qabto. Baaqa kale waxaan u dirannaa garaadka beesha garaad Saleeban garaad Maxamed waxaanu leenahay iyo ciddii qusayso warqadda Garoowe caaqilku ku qoray
nama qusayso salaamaya waxaan ahay inbi daraysa abdullahi andood bal yahda bihi daray shir bay gashay shirku waxa ahaa shirki caaqilka iyo bihi daray wada gareen ugaar yahayna ku uga shirkaasna wuxuu ahaa in dhicis tanbe aanay bihi daray yeelan arimaha ka markoo yahay in dhicis tanbe yeelan 16 in ay caaqilka 17 ay ahayd waxa dhacday arintii 4 ama 3 wax noocaas inay gacan hadhaaf sameeyeen muqtar abdi jaamac somali news tv degmada xudun ee gobolka